Dalkeng i dadkeng dinteng furqaan i dunya dar nol dawli mbahnaay waldana ya dawli mbahnaay ah waldana ya dawli mbahnaay Dalkeng i dadkeng dinteng furqaan i dunya dar nol dawli mbahnaay waldana ya dawli mbahnaay oy waldana ya dawli mbahnaay dalkan maanta waxa farxad weyn noo ah inaan shaatiyo international airport magaalada Baydhabo aan ku soo dhaweyno wasiir hore aqoonyahaniin safiiro waxaan leenahay siyaal kusoo dhawaada magaaladiina marti ma tihiin gurigiina joogtaan waxaan leenahay qalbi furan laab furan kusoo dhawaada waan mahadsantihiin waxaan aad iyo aada uga mahadcelinayaa aniga oo ku hadlaya magaca saaxiibada aan wada socono oo qaar badan ay mas-uuliyiin dowladda yihiin waxaan ka mahadcelinayaa soo dhaweynta quruuxda badan dowlad goboleedka koonfur galbeed ee noogu sameysay imaatinkeenna magaalada Baydhabo maanta runtii annagu maaragtay waxaan u soconnay hawl ku saabsan xagga dhaqanka iyo aqoonta in aan dhalinyarada iyo aqoonyahanada reer Baydhabo aan iswadaarsanno maalmaha soo socda haddii ilaahay yiraahdo marka barnaamijkaas ayaan u soconnay soo dhaweyntana loo sameeyey maana filinay waa mid dheeraad ah oo ka badan shirar badan oo aqoona waa tagnaa laakiin badanaa ma dhacdo in soo dhaweyn khaasa lagu sameeyo marka sharaf weyn ayay noo tahay maaragtay in maanta magaalada Baydhabo oo aniga shaqsiyan waqti horey u dambeysay 2017 horaanteedii in sidan quruuxa badan lagugu soo dhaweeyo waa ka mahadcelinaya wasiir soo dhaweyntaad noo samaysay sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa madaxda ii wakiilatay inaan magacooda ku hadlo waana mahadsantihiin